habeen wanaagsan dhigaystayaal ku soo dhawaada qodobada kulmiye ku wadaa ugu dooroon waxa kamid ah Soomaaliland oo sheegtay in magaalada Laascaanood ay joogaan koox gabaad ka dhigatay shacabka magaaladaasi culimada Soomaaliyeed oo markala ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo colaadda ka alaabsan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool gudiga kumelgaarka ee doorashooyinka kuraasta ka dhiman baarlamaanka Soomaaliya oo maanta shaaciyay kursigii uu baneeyay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya madaxweynaha maamulka galmudug oo galabta gaaray magaalada Caabud Waaq ee qoyga gobolka Galgaduud oo muddooyinkii dambe ay ka dhacayeen falidii ku aamanka ciidamada dawladda oo la wareegay saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaan hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubada Hoose iyo tirada dadkii ku dhintay dhulgariirkii ka dhacay Turkiga iyo Suuriya oo kor u dhaafay 30,000 oo qof U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirti khibrad lehayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena waa weynima hadda taariikhdan ay ku beegantahay 12ka bisha 2aad 2023ka qodobadaasi oo faahfaahsan waxaa la diyaariyay wariyeyna Cabdiraxmaan Sheekh waa maasantay farxaan markii habeen wanaagsan dhigaysteel ku soo dhawaada qodobada wararkaad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan Soomaaliland ayaa sheegtay in magaalada Laascaanood ay joogaan kooxo gabaad ka dhigtay shacabka magaaladaasi wariyeyna Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan inoo faahfaahinaya Hukoomada Soomaaliland ayaa ka hadashay dagaalka maalintii 7aad galay ee ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiir ku xigeenka amniga wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Soomaaliland Cabdullaahi Xuseen Maxamed oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in hukoomada Soomaaliland ay hore ugu dhawaaqday kuna celcelinaysa xabad joojintii bila shuruud ahayd balse dad doonaya inuu dagaalka sii socdo magaalada Laascaanood ay hurinayaan dagaalka maalintii 7aad galay Wasiirku waxa kale oo uu tilmaamay in tuqraq ee maamulka Puntland ay ka wadaan dhaqdhaqaaq ciidan oo xoogan isaga oo sheegay inay doonayaan in dagaal ay ka bilaabaan juhooyin cusub xabad joojintii ay hore ugu dhawaaqday xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ee xagga xukuumadana waa ka dhaqan gal xukuumad ahaan waxaanu cadeynaynaa in shacabka reer Laascaanood uu ka mid yahay muwaadiniinta reer Soomaaliland xaq iyo xuquuq ba xukuumaduna shacabkeeda dagaal kulama jirto ee xukuumadu waxa ay la dagaalamaysaa kooxo argagixisa ah oo shacabka reer Soomaaliland ka dhigtay gabood oo diidan xabad joojinta diidan waxaan ognahay dad fara badan oo muwaadiniin ah oo reer Soomaaliland inay jecel yihiin nabadda oo ay ka shaqeynayaan waxaase muuqata inaan waxba gacanta ugu jirin oo kooxaha nabadiidka ahi aanay ogolayn xabad joojinta shacabkiina ay ka dhigteen gabood aagga tukarad waxaa jira dhaqdhaqaaq ciidan oo ay ka wadaan maamulka Puntland ee Soomaaliya waxaana ay rabaan halka inay ka huriyaan colaad hor leh iyo dagaal ciidanka Jamhuuriyadda Soomaaliland 7 maalmood ee la soo dhaafay waxaa ku socday weeraro joogto ah ciidankuna wuu iska difaacayay isaga oo jooga fariisimadiisa ugu dambeyn xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ogeysiinaysaa bulsho weynta reer Soomaaliland beesha caalamka iyo dadka nabadda jecel in xabad joojintii bila shuruud ahayd ee dhinaceeda ay kaga dhawaaqday ay tahay dhaqangal oo ay xukuumaddu fulinayso dhinaceeda hadalka wasiir ku xigeenka amniga wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Soomaaliland ayaa ku soo aadaya iyadoo dagaal maalintii 7aad galay uu ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool halkaas oo wari ay ku dagaalamayaan ciidamada Soomaaliland iyo jabhada SSC kuwaas oo diidan joogista maamulka Soomaaliland ee magaalada Laascaanood iyo xarunta gobolka Sool Maasin Cabdiraxmaan wali waxaan ku jirnaa wararka Laascaanood ee culimada Soomaaliyeed ayaa mar kale ku baaqay si degdeg ah loo joojiyo colaadda ka socota magaalada Laascaanood ee gobolka Sool wariyeena Maslax Abuukar Haaji ayaa warkan ino soo diray kulan degdeg ah oo ay isugu yimaadeen culimada Soomaaliyeed ee dalka Kenya oo ay hoggaaminayeen Sheikh Maxamed Cabdi Umar, Sheikh Maxamuud Shibli iyo Sheikh Shakool ayaa waxa looga hadlay xaaladda ka sii dareysa ee magaalada Laascaanood oo 7 cisho aynu ka soo gudubnay dagaalo aad u xoogan ay ka dhacayeen kuwa oo u dhaxeeya dadka deegaanka iyo ciidamada Soomaaliland
waana kulankan ay culimada markii ugu horeeyay sabaq guud u direen dhinacyada halkaasii ku dagaalamay oo ay ugu baaqeen inay xabada joojiyaan waxa sidoo kale ay soo saareen war saxaafadeed ka kooban 6 qodob kaasi oo ku jira qodob oranaya Soomaaliland waa in ciidankeeda ay kala baxdo guud ahaan basool si dirirta loo joojiyo ugu horeen qaar ka mid ah culimadii ka qayb galay shirkan ayaa fikirkooda u cabiray sida tan baaq nabadeedna u diray dhinacyada isku haya laascaanood aqliga aad sabeeye islaanimada aan u noqono aan iska dhaafna xiisadda iyo xukun jaceelka iyo aniga maartay wax noqonaaya inaan istaajinna taa horaan waxba ugu soo weynay faa'iidada la'aanteedina waan ragnay umada Soomaaliyeedna sodan iyo dhowr sano ayay dhibaateysan tahay dhibaato kale hadda inaan ku sii celinna meesha nooma taala marka waxaan leenahay culimada Soomaaliyeed oo halkan iskuugu imaaday waxay diyaar u yihiin umadaas walaalahooda wax walba oo la qaban karaan ama gurmad oo gargaar ah ama maxal raheysiin oo dhadhaadina oo dhaxdooda la dhadhaadiya wax kasta oo uga aadan inay dhaxgalaan oo wax ka qabtaan bay diyaar u yihiin waana ayaan daro runtii inaan lagu waana qaadan lagu cibro qaadan wixii la soo maray ee dagaalaha ee ahliyaha Soomaaliduna ila is dhameeyneysa marka dardaarankan wuxuu yahay aan ku dardaarmayno walaalaha Soomaaliyeed meel kasoo ay joogaan si gaar ah walaalaha ku dagaalamaya laascaanood in xabada la joojiyo Sheikh Maxamuud Shibilli oo warbaahinta u akhriyay war saxaafadeedka ay isku afgarteen culimada Soomaaliyeed ee dalka Kenya ayaa waxa uu u dhigay sida tan waxaan isla qaadanay qodobada soo socda koow in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka ka socda laascaanood kaasoo aan ku banaaneyn shariicada islaamka aan xaraan iyo dambi waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo duqeymaha lala beegsanayo maatida masaajida isbitaalada iyo hantida gaarka ah isla markaasna laga qaado ciidamada kor fadhiya magaalada laba in si degdeg ah labada dhinac u wada fariistaan kuna xalliyaan khilaafkooda miiska wada hadalka si waafaqsan shariicada islaamka saddex waxaan ugu baaqaynaa culimada iyo dhammaan waxgaradka Soomaaliyeed inay u istaagaan inay sulh iyo heshiis dhexdhigaan walaalaha ishaya waxay culimada Soomaaliyeed ee Kenya diyaar u yihiin inay hormuud ka noqdaan dadaal kasta oo colaadda lagu daminayo sulhina lagu raadinayo ilaahay baa yiri wain taifatani min almu'miniina iqtataluu فاصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفي إلى أمر الله فإن فات فاصلحوا بينهما بالعدل واقسطوا إن الله يحب المقسطين أفر وحن وباقينا لنعيضة دقالمية يدمان ضدك الصوماليات إني تشوشيان كان وان توبان هذا الذي حنفت له إسيه رينا يا علادة ضدك نسيك لفغينية shan waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda inay u gurmadaan dadka dibku ka soo gaaray dagaalka laascaanood lix culimadu waxay magacaabeen gudi ka shaqeeya gurmadka iyo taakuleynta dadka ku dhibaatoobay dagaalka laascaanood xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada laascaanood ee gobolka Sool Duleedkeeda ayaa waxa ay tahay mid baaqyo kala duwan ay ka soo saareen culimada diinka Soomaaliyeed qaybaha kala duwan ee bulshada siyaasiyiinta iyo beesha caalamka hasaate waxa muuqatay in dhinacyada halkaasi isku haya aysan dhag jalo u siinaynin baaqyadaasi maslax Abuukar Haaji KNN Nairobi maasani maslax dhinaca kale qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo ku yeeshay magaalada Muqdisho kulan ayaa waxa ay kaga hadleen xaaladda magaalada Laascaanood culimada ayaa baaq degdeg ah u diray dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood Sheikh Bashiir Axmed Salaad ayaa shirka jaraa'id ee culimadu qabteen waxyaabaha ay uga hadleen u faahfaahiyay warbaahinta culimada Soomaaliyeed iyagoo gudanaya waajib ka saaran diinta iyo ilaalinta danta guud ee umada Soomaaliyeed tan danqanaya dhacdooyinka xanuunka badan ee ku habsaday shacabka ku nool magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ay soo saareen baaqan soo socodka culimadu waxay aad iyo aad uga xun yihiin dagaalka lagu hoobtay ee ka socda magaalada Laascaanood waxayna ka tacsiyeenayaan dhammaan dadkii ku geeriyooday dagaalka asaga ah waxayna ugu ducaynayaan inta ku dhimatay in Allah subxaanahu wa tacaala u naxariisto
هيلدودانا سيوري إيمان كسيو كو كل الله عمانا إله سبحانه وتعالى كبو غدي لبو والمضوح يكون باقيان إن إلهي لقبق سبحانه وتعالى دادكنا الله ترى دقال كاسنا تدق دقاه لو جوجي صدح والمضوح يكون باقيان نمان لن عيضا أرهن كاسو خصيو إني أرهمها تاقن كل ميان وضحضل إيو إسقانعين codkaasi waxa uu dambeeyay warkii culimada maanta ee shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho guddiga kumeel gaarka ee doorashada kuraasta ka banaan baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa shaaciyay jadwalka qabashada kursiga tirksigiisu yahay hob 303 kaasi uu baney ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre kursigan ayaa guddigu sheegay in doorashadiisa la qaban doono 15ka bishan February madaxweynaha maamulka galmudug ayaa galabta gaaray magaalada Cabdiwaaq ee gobolka Galgaduud wareysi arrinkaasi ku aadan waxa warqabta ka keenay ugu ramay wariyeena Xasan Axmed Maxamed waxaan qaadan maashaxay madaxweynaha Axmed Cabdi Gaari ee Boqor suuqa tasalada gura ee maamulka qaar ka mid ah maamulada deegaanka deegaanka Galmudug ayaa maanta gaaray gobolka Cabdiwaaq ee gobolka Galgaduud halkaas u gaareen sida uu qayb gelinayeen ee munaasabadda calaamada saaka maamulka cusub ee gudaha deegaanka degmada Cabdiwaaq oo dhawaan loo dhisay madaxweynaha degmada Axmed Cabdi Gaari ee Boqor waxaa safarka isku yeelinayay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan guryaha kala duwan ee maamulka iyo sidoo kale qaar ka mid ah maamulada degmooyinka maamulada ka degmada waxaa halkaas uga qayb galay xafladda calaamada saaka maamulka degmada cusub iyo sidoo kale ee gudaha deegaanka oo dhawaan degmada gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha degmada ka dhistay magaalada Cabdiwaaq ee gobolka Galgaduud madaxweynaha waxa uu kulan la qaaday doonaa waxgabadka deegaanka maamulka cusub deegaanka iyo sidoo kale ee saraakiisha ciidamada ku waxa uu doonaa amniga deegaanka oo dadka jiray ka dhex mid ku saabsan aanay qabeen iyo sidoo kale dadka kale oo inta badan aan ka dhex deegaanka kala galmudug in xasanow waxa uu xal u raad doonaa ee dadka ku soo laabtay deegaanka Cabdiwaaq ee gobolka Galgaduud iyo sidoo kale taas loo dhameyn lahaa gamkaas loo soo afjar lahaa dalkaasi ku batay deegaanka Cabdiwaaq ee gobolka Galgaduud waxaa la filayaa in madaxweynuhu sidoo kale kulmo uu la qaato qaar ka mid ah qabaalka deegaanka oo ku xalliyo ama uu ku qanciyo in la shaqeeyo maamulka isla markaasna ay deegaanka ay ka joojiyaan falalka amniga la duug ah oo mid weyn ka geystay deegaanka Cabdiwaaq ee gobolka Galgaduud een xasan oo degmada Cabdiwaaq murna ayaa ka taagnaa sida golaha deegaanka een hal guud laga ma gaaray amniga magaaladaasi oo murna badan uu ka taagnaa iyo golaha deegaanka ba madaxweynuhu waxa markuu gaaray degmada Cabdiwaaq iyo xiliyadaasi aadan filayaa inuu kulmo la qaato guud ahaan ka hooseeyay xaaladda amniga deegaanka iyo sidoo kale qaraafka siyaasiga ee ka taagan ismaamul golaha deegaanka maamulka cusub ee degmada Cabdiwaaq ee gobolka Galgaduud waxaana soo noqday oo sheegay waxa uu ka madan yahay xaaladda deegaanka iyo sidoo kale maamulka degmada saraakiisha ciidamada ee ka hadlay dhaqaaqay miyiga taa in xal laga gaaro qaraafka siyaasiga ka taagan degmada Cabdiwaaq sidoo kale aan loo joojin lahaa xaaladda amniga ee ka taagan degmada Cabdiwaaq ee gobolka Galgaduud oo aan u nahayn kan oo jira ee ku soo laabtay filanka kulanka ee dhulal lagu geystay dad saraakiisha qayb ay ka yihiin oo degmadaas aan ku filaysan aan qabiyo bishka madaxweynuhu waxa uu ku soo yeeshay deegaankaasi guudaan waxa uu rajayn doonaa xaaladda ka taagan degmada Cabdiwaaq ee dhanka ismaha golaha deegaanka iyo sidoo kale xaalad ammaan iyo maleeshaadka dhibaatooyin badan ku haya degmada Cabdiwaaq ee gobolka Galgaduud waa uu maatsan yahayna Xasan Axmed Maxamed oo inaga warramayay safarka uu madaxweynaha Galmudug ku tagay magaalada Cabdiwaaq ee gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda ayaa la wareegay saldhig ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku lahaayeen deegaan hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubada Hoose. Wariyeena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray. ciidamada daraawishta ee dowlad goboleedka Jubaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa goor dhow waxa ay la wareegeen saldhig ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Qumbi oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubada Hoose. Xubno badan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu dilay weerarka ay ciidamada dowlad goboleedka Jubaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku qaadeen deegaankaasi oo fariisin muhiim u ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona xilligan wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubaland ay xaqiijisay in xubno badan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo gaaraya ku dhowaad ilaa iyo 12 xubnood oo isugu jira saraakiil iyo dagaalamayaal lagu dilay weerarka lagu qaaday deegaankaasi.
qumbi oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada afmadow ee gobolka jubada hoose waxa uu 8 kilometir u jiraa dhinaca deegaanka bibi oo ka tirsan gobolka jubada hoose ciidamada dawlad goboleedka jubaland iyo kuwa xoogga dalka soomaaliyeed oo goor dhow deegaankaasi la wareegay ayaa xilligan waxa ay ka wadaan baaritaanno kala duwan oo ay ku xaqiijinayaan amniga magaalada walow warar soo baxayo ay sheegayaan in xubnihii dagaalamayaasha al-shabaab ee ku sugnaa halkaasi ay isaga carareen iyaga oo magaalada inteeda badanna ku aasay miinooyinka nooca dhulka wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka jubbaland oo waayadii dambe ku sugnaa degmada afmadow ee gobolka jubbada hoose ayaa dhinaca kale waxa uu wadaa kulamo xoogan oo uu la qaadanayo ciidamada dowlad goboleedka jubbaland iyo kuwa xoogga dalka soomaaliya saraakiishooda kala duwan kuwaas oo uu kala hadlayo sugidda amniga iyo sidoo kale in laga hortago weerarada ay dagaalamayaasha al-shabaab u qorsheynayaan saldhigyada ay ciidamada dowlad goboleedka jubbaland iyo kuwa xoogga dalka soomaaliyeed ay ku leeyihiin deegaanadaasi maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowlad goboleedka jubbaland iyo kuwa xoogga dalka soomaaliyeed ee fadhigooda uu yahay degmada afmadow ee gobolka jubbada hoose waxa ay xoojiyeen weerarada ay ku qaadayaan xarumaha ay kooxda dagaalamayaasha al-shabaab inta badan ka soo abaabulaan weerarada cabdilmajiid cabaas aadan fantastic kayanen kismaayo weli waxaad dhegaysanaysaan warka habeen ee idaacadda kulmihii markana warkii dibadda hay-adda maaraynta musiibooyinka ee dalka turkiga ayaa sheegtay in tirada dadka ku dhintay dhulgariirkii ka dhacay turkiga iyo suuriya ay kor u dhaaftay 33,000 oo qof saraakiisha iyo dhakhaatiirta caafimaadka ayaa sheegay in 29,000 oo qof ay ku dhinteen gudaha turkiga halka dalka suuriyana ay ku dhinteen in ka badan 30,000 oo ruux dhinaca kale qaramada midoobay ayaa iyaduna waray soo saartay waxa ay ku sheegtay in tiradan ay markasta islaba jibaari karto waxaa weli socda dadaalada gurmadka waxaana saacadba saacadda kasii dambeysa sii kordhaysa tirada dhimashada ee dhulgariirka guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.